munaasabad lagu xusay sanad guuradii 74 ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada Booliska Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay dugsiga tababarka Booliska General Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Madax badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa halkaasii tagay, waxayna ka hadleen ahamiyadda iyo muhiimadda booliisku u leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ammaanka dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Seena Maxamed Aadan ayaa warkaasi noo haysaa. 74 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa munaasabad lagu dabaaldegayo waxaa lagu qabtay xarunta iskool Bulusi ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ku sugnaa qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska Soomaaliyeed xubnaha ka kala socday labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa bandhig ka sameynayay qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxayna qayb walba soo bandhigayeen howlaha ay dalka u hayaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa markii uu goobta soo gaaray waxaa loo saaray salaan, iyadoona kooxda baanbeyda ay garaacayeen astaamaha kala duwan oo uu qarankeenu leeyahay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida Maxamed Cali Nuur Shuute ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waan u hambalyeynayaa mar kale ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana leenahay waa ciidamada hooyada ciidamada qalabka sida ka muuqato cimriga dheer uu jiro oo runtii xorriyadii ka hor inuu aasaasnay ahne uu kasoo dhalaalaa runtii mas-uuliyaddaas iyo qarniga ku dhawaadka uu shaqeynayo shaqada uu ummadda u hayo si fiican oo hufan u qabtaa. Intii karaankiisa ahne si fiican ayuu ugu dadaalaa inay mar walba dadku ay cadaalad helaan. Kusimaha taliyaha ciidanka booliska ahna ku xigeenka Jeneraal Muqtar Xuseen Afrax ayaa dhankiisa hambalyo u jeediyey qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoona u tacsiyey ciidankii gooyeriyooday intii ay howlaha booliska ay ku jireen. Aniga oo ku hadlaya magaca ciidanka booliska iyo kaygaba, waxaan hambalyo u dirayaa sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo owlaadii ay abayaashood ku geeriyoodeen ayagoo qaranku shaqeynayo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gabagabadii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo warbaahinta la hadlay ayaa munaasabadda 74 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu u diray hambalyo ku aadan ciidamada booliska Soomaaliyeed meel walba ay Soomaaliya ku joogaan. Maantay waa maalin weyn, waa maalin muhiim ah, waa maalintii laga soo bilaabo 1943 oo wadar garanaysaan in ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu mataaneeyay leegada laga soo bilaabo maanta maalintaas ilaa hadda waxay ka shaqaynayeen inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliya. 74 sano ayay waxay ku jireen qoroys dhiib, 74 sano ayay waxay ku hormariyeen naftooda dadka kaloo Soomaaliyeed si iyagu ay annaga noo siiyaan nabad aan geedaan hoostooda ku harsanno. Xafladdan qabanqaabada markii la sameynayay waxaa ku nafweysay 17 ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. 17-kaas haddii aanay naftooda bixin maanta halkan lama joogin, laakiin annaguna ma ilaawi karno 17-kii halkan ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay. Waa inaan iyaga iyo qoysaskoodaba mar walba garab taagnaana ay ahaadaan qayb nafteenna iyo nolosheenna ka mid a. Weli daawadayaal, waxaa socoto munaasabado kala duwan oo ay ku dabaaldegayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta iskool Bulusi ee magaalada Muqdisho.